بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناغسان جمعة وناغسان دقيستيال هالكن واكي أنان قضبة ورركين ما توحاو قواوي بنتلان او مانتا سو قبقبيسي دور رشيدة كراسي او دبيسي قلوها شعب كيتا ديگانا دا مامولكاس ماليشيا دهوبيسان او دا شعبه دل ايا داوع او قيستي ديگانا كترسان دول ديگانكا سومالي دا تاليسكا افريكو مو شاقين عبسي اي كاقوان ان الشباب اي ورق فوليان كفولي كران ميلوكا بحسن سوماليا شعب ككو نول مغالا دا مانديرا او دولة دا كينيا كدل بدي ان سيدك ديگ اه اي افرتو حدك اي كينيا لودك تا سوماليا ما ملكا دقم دا وانلوين او دقنين او در ملايشيات كهو بيسان اي هبكو كدحو تا قدها مغالا داس دولة دا يوكرين او شاكتاي ان كوح دا حزب الله اي كدقا لميان دالك يوكرين iyo qaramada madoobe oo ka walaacsan xaaladda binaadnimada ee dalka Afghanistan oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena dhuhur wanaagsan markale dhageystayaal waa jimcaha ee taariikhdu ku beegantahay 18 bisha 3aad sanadku waa 2022 انتي هاد مقاشين وقضبا دي وركين الدهور قواوينا علي إبراهيم عبداللهي اياسو ساري موليد حاجة عبدي مريم عبدالله حسن ايا اذين ورمي وركيو فيتسان اي نكوب بلاونا بونتي لان ايا مانتا او جمعا اهسو قبا قبي سي دورشا دا كراستي او قدن بي سي اقولها شعبك اي تالا ديگان دا مامو الكاسي يادو مانتا مقالا دا قروب اللو قدور تايلح كرسي او كمي دا قولها شعبك سعيد حسن فارح او كيان اي نوغا صورما قروب ايا وركاني نو صدري guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashada oo tahay Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe iyagoo qabtay doorashada 6 kursi ee ugu dambeysay magaalada Garoowe ayaa lagu doortay 6 kursi waxana goobjoog ka ahaa xubno kamida guddiga doorashooyinka heer federaal 6 kursi ee ugu dambeysay doorashada xubnaha aqalka hoose ee Puntland ku metali doona dawladda federaalka Soomaaliya ee maanta la doortay ayaa waxa ay yihiin kursiga hoobta 73 oo horay ugu fadhiyay Cali Axmed Jaamac Jangali ayaa waxa ku guuleystay injineer Maxamed Cabdullaahi Kayse kadib markii uu tartankaasi iskaga haray musharaxi la tartamayay Cabdullaahi Cabdi Jaamac wuxuuna helay dhamaan boqodadka ergada oo 101 ah kursiga labaad oo ah 199 oo ah kuraasta ugu saameynta badnayd ee maanta lagu doortay magaalada Garoowe ayaa waxa horay ugu fadhiyay Caawe Yuusuf Axmed waxana ku guuleystay gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Yare kadib markii ay iska tanaasushay Luul Abshir Diiriye oo la tartamaysay waxana uu helay qodad gaadhaya 100 ergo kursiga saddexaad ee 198 ayaa waxa ku guuleystay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Puntland Cusmaan Cali Yuusuf kadib markii uu tanaasulay Cabdiraxmaan Ciise Maxamed oo la tartamayay waxaanu helay qodad gaadhaya 97 qod kursiga afraad oo 129 ayaa waxa ku guuleysatay Saxdiye Yasiin Haaji Samatar oo 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiday kursigaasi kadib markii ay ka tanaasushay Saxdiye Cabdullaahi Salaad waxana ay Saxdiye heshay qodad gaadhaya 99 qod Saxdiye Salaad ayaa waxa ay ahayd xildhibaan ka soo horjeeda 5 sano ee la soo dhaafay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukunkiisa kursiga shanaad ee 191 ayaa waxa ku guureystay injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac kadib markii uu tanaasulay Maxamed Cabdixakiin Warsame oo la tartamayay waxana uu helay musharaxa ku guuleystay 101 ergo ee markaasi soo xaadirtay goobta kursiga ugu dambeeya ee lixaad oo 221 ahaa horena ugu fadhiyay Daa'ud Maxamed Umar Bisle oo meesha laga saaray ayaa waxa ku guuleystay Cabdirsaaq Xasan Axmed kadib markii uu tanaasulay Cali Maxamed Axmed waxana Cabdirsaaq Xasan Axmed uu helay 99 qod maamulka Puntland ayaa ka mid noqday maamul goboleedkii saddexaad ee soo gabagabeeya doorashada golaha shacabka ee ku harsanayd halka ay haatan ku harsantahay Hirshabeelle iyo Jubaland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya inaan ka qayb qaato maantay oo 2022 ay joogto waqti adagna ay ku jirto inaan dib u dhiska iyo dib u yagleelida Soomaaliya aan qayb ka qaato horena aan qayb uga soo qaatay aad baan ugu faraxsanahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii kala gedisnaa halkan inaan soo gaaray ka shaqeeyay dhamaantood oo mahadcelinayaa intii i taageertay iyo intii aan i taageerina kursigan bulshada iskala dhamaantood iyagaan matala kursigu markasta oo doorasho jirto waxyaalo way iska jirayaan laakiin mar hadii la guuleysto qiimaha bilaabanaya qofka xilku guuleysana isaga laga rabaa inuu dadkiisa dhaydo wixii maaragtay la isla garan waayo dhana isagu xaliyo waa mas'uuliyad waxaan la saaray
mas'uuliyaduna waxay leedahay culays maadaama dunida kharaba laga xisaabtamay marka dareenkaygu waxa weeye inaan insha Allah rajaynayo mas'uuliyadaas sida la igu igmaday beesheeda iyo bulshada ka soo jeeda ay dooratay inaan ugu shaqeeyo inaan mas'uuliyadaas qaadana waan soo doontay waana ku faraxsanahay laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mas'uuliyadeeda ka soo dhalaalo hadduu Allah Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland سعيد حسن فارح وقروي نوغو سو رماد بومات سيهي ملاشيات هو بيسان اياداد شعب اه ديل يداو عقو جيستي ديگانو كاترسن دولة ديگان كسومالي دان فرحان احمد عبدي ايا اينو سو رمي ملاشيات هو بيسان ايا قبلها اري غروف قبل كغر هاي دولة ديگان كسومالي دا يتو بيا وحا يكو ديلين هال روحو كمي دها دادك ديگان كا هال كالبكالان يكو داوي عين dilka marhumka dhintay allah uu naxariistay ayaa salka ku haya anoo yun qabiil oo u dhaxeeyay beelo walaalaha wada dagaal gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana beelahan walaalaha uu dhawaan dagaal culus ku dhaxmaray deegaanada xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka dagaalka kadib ayaa wada hadal ay isugu yimaadeen beelahan walaalaha ayna garwadeen ka ahaayeen madax sarsare oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu kala saxiiday heshiis habad joojin ah iyo inaan hub lagu qaadan karin deegaanada lagu diriray waxaana labada wax garad looga yeeray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si uu bilaabo wada hadal dhexmara labadan beelood oo shalay ka furmay magaalada Jigjiga ciidamada nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saaki gaaray deegaanadan oo ay ka taagan tahay heesad ka dalatay dilka dhacay waxaana xariir aan la sameeyney ay noo sheegeen saraakiisha sarsare ee hoggaaminaysa howlgalkaasi ay ku raad joogan maleeshiyaadka dilka geystay Farhan Ahmed Abdi Radio Kulmiyo Jigjiga Taliska Africom ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan in Al Shabaab ay weeraro ka fulin karaan meel ka baxsan Soomaaliya. Abdirahmaan Sheekh Hassan ayaa faahfaahinta warkan ino haya. Taliyaha howlgalka ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee loo yaqaan Africom, Stephen Townsend, ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu warbixin ka siiyay awoodda si kordhisay Al Shabaab. Taliyaha howlgalka Africom ayaa sheegay inuu qabo cabsi ku aadan in Al Shabaab ay geystaan weeraro ka dhanaha danaha Mareykanka kuwaasi oo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan sida uu ku sheegay wareysi uu siiyay VOA waxaan tuusanahay in Al Shabaab ay awood u leeyihiin in Mareykanka ay ku bartilmaameedsadaan meel ka baxsan gobolka xitaa haddii ay ahaan lahayd Mareykanka Washington si weyn loogama aaminsano sirdoon ahaan balse dareenkayga taliyaha ahaan waxa uu sheegayaa in ay sameyn karaan Al Shabaab sidaasi ayuu yiri taliyaha Africom Stephen waxa uu sheegay ciidamada Mareykanka ee dhamaadkii 2022 laga saaray Soomaaliya ay Al Shabaab u sahashay inay awoodooda kororto isla markaana madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay kala taliyeen go'aanka ciidamada uu kaga saaray Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in amarka looga saaray ciidamada Mareykanka Soomaaliya ay baajiyeen howlgallada ay la sameen jireen ciidamada militariga Soomaaliya ee ka dhanka Al Shabaab Mareykanka ayaa dhamaadkii sanadkii hore waxa uu Soomaaliya ka saaray 700 oo ciidamo ah kuwaasi oo ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray la dagaalanka Al Shabaab Shacabka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa ka dalbaday dawladda Kenya in si degdeg ah ay u furto xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya maslax Abuukar Haaji ayaa ino soo waramay Derbiga dheer ee xukuumadda Nairobi ay ka dhiseyso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn gaar ah ku yeeshay isocodka shacabka Mandheera iyo kuwa balad haawo ee dhinaca Soomaaliya iyadoo arintan dadka deegaanka iminka ay u arkaan in la gaaray xilligii la soo gabagabeyn lahaa dawladda Kenyana ay xuduudda si caadi ah u furi lahayd si wax soo saarka dhinaca ganacsiga labada dal aad ugu xoogaysto Mandheera marka la eego waxa ay la mid tahay magaalo lagu magacaabo Paseel oo ku taala Yurub taasi oo isku xirta saddexda wadan ee kala ah Switzerland, Jarmalka iyo Faransiiska maadaama Mandheera ay ood wadaag la tahay dhinaca Soomaaliya balad haawo iyo dhinaca Itoobiya oo mooyaala ah dadka deegaanka gaar ahaan kuwa degan dhinaca xuduuda ayaa u arka in dawladda Kenya xilligan ay fahanto muhiimadda ay leedahay in ganacsiga dhinaca Soomaaliya caadi loo furo si wax walba oo horumar ah loo gaaro isla markaana ciidamada ammaanka aysan wax dhibaato ah u geysan dadka ka imaanaya dhinaca Soomaaliya iyo kuwa ka tagaya dhinaca Kenya
waxaa sidoo kale ay tilmaameen in iyagu ay diyaar u yihiin in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan u soo gudbinta xogta kooxda al-shabaab iyo dadka kale ee nabadda diidan ee ku soo dhex dhuuman kara dadka ganacsiga ka shaqeynaya. Hase ahaatee waxay sheegeen in dadyooga dhinaca Mandheera iyo dhinaca Soomaaliya aysan kala go'in oo labada dhinacba ay isu baahan yihiin marka loo eego xagga ganacsiga. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxaa hore ay u geysay xuduudda, kuwa oo amniga si weyn u adkeynaya iskuna dayaya inay ka hortagaan kooxda al-shabaab oo mararka qaar weerara ka geysata gudaha ismaamulka Mandheera iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya. Hase ahaatee derbiga Kenya ay ka dhisaysay in muddo ahba xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayay ciidamada ammaanka sidoo kale ilaalo ka hayaan si derbigaas inta laga dhammaystirayo wax weerar ah dhinaca al-shabaab uusan uga imaanin. Ka hor derbigaasi waxaa aad u xoogganaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya shacabka labada dhinac, iyadoo gaabis uu ku yimid xiriirkii ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey ee xuduudda kasoo gudbayey sannadihii derbiga la dhisayey ilaa iyo 2019. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Maamulka degmada Walaweyn ayaa digniin u diray maleeshiyaadka hubaysan ee hubka ku wata gudaha magaaladaasi. Cabdi Fitaax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay adkeynta amniga degmada Walaweyn iyo hareeraheeda ayaa waxaa qaatay maamulka degmada Walaweyn iyo sidoo kale hay'adaha amniga ee degmada Walaweyn. Waxa ayna markaasi ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa adkeynta amniga Walaweyn iyo hareeraheeda. Waxa ayna ka soo saareen go'aamo ku qotoma askarta markaasi dariiska aanu wadan ee qoryaha ku dhexsata magaalada iyo hareeraheeda. Waxa ayna digniin u direen askarta markaasi aanu dariiska wadan ee ku dhexsata hubka degmada iyo daafaheeda. Waxa ayna tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga in askarigii lagu arkay isagoo dariis wadan qoryaha ku dhexsata degmada laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Kulanka markuu soo gabagabo kadib ayaa warqabadka radio kulmiyay shabeelada hoose waxaa la hadlay kana warbixiyay kulankaas waxyaabihii ay wada hadleen gudoomiyaha degmada Ismaaciil Sheekh Abuukar. Waxaa maalmahan soo baxay ama soo ifbaxay rag qoryaal wataan oo askar ah balse daras aan wadan, mar aynu waxaan fariin u jeediyo maalin taliya ururka lixda afraad Cali Cabdullaahi Hala iyo aniga ayaa israacnay magaalada. Waxaa ka tagnay afar goobood, ayaan ka tagnay dhinaca Usbaxa Giisa oo la yirko Waqooyi ilaa Hakaw. Ana tagay maanta waxaan raadinaynay wixii oo dhibaayo, laakiin maka magaalo kusoo laabanay waxaa la kulanay rag oo militari ah iyo booliis iyo daraawiish ah, waa saddexda keliya oo ciidan oo kahowlgala degmada Walaweyn. Intoodaba waxaa arkaysaa qaar oo ay kuleeyihin qaada raasinayna oo shaar ugu jira cus ugu jiro qorgarab ugu jiro. Ninkaas oo kale askari ma aha, Walaweyn ma joogaayo, xaruntaada la joog qurigaaga oo xarunta ku samaysa xaruntaada. Markaa magaalada soo aadayso waa daraaska booliiska la soo gashataa, hadda booliis atahay hadda daraawiish atahayna aba militari atahay loo arkaa magacaaga horta waxaa tahay ina militari atahay ina booliis atahay ina daraawiish atahay qore wataa macuusa wataa imaamada ugu xiran tahay horyaata adiga qof walba astaan buu leeyahay astaan soo gashada. Haddii booliis aad tahay booliiska waa dharka dariska gashataa si lagu aqoonsado shacabkiina ku aqoonsadaan. Ummadda qalqalan geli ma rabo, haddana ku celinaa mar labaad ba saddexaad. Maanta ani taliyaha urur afraad holkas aan qabanay ilaa shan qof kusoo qabanay qoryaashooda aan ka soo furan aan kasoo qaadnay oo hadda gacanta ku jiraan qoryaashooda ayagoo quraysh laafiyoona wadada marayaan oo shaar ugu jiro kumid cus ugu jira mid suraal ugu jiro mid fulaana kili garan ugu jiro qori wataa imaamada ugu duwan tahay walibana dhexmara cid aan kiyeela ma jirto. Ummadda waxay kasoo baxday shalay waxay og xayawaanka og marka tishayn lagu celiyo raal umihi cid isku deedina kulle waa naqaanasaa yeelayno askari dareys la-aan Walaweyn hadda ku arko qorigiisa waa laga qaadaa asina sharci la geyn doona hadduu la yiraahdo. Hadda dan leedahay booliisow militariyow daraawiishow hadda magaalada Walaweyn danka leedahay shacabka la ekow qoriga iska soo dhig ama ehen soo maa militari dharkaa lagu yaqaano soo gasho ama kii booliis soo gasho ama kii daraawiish soo gasho qofka qofkaas waa la yaqaanaa waa lagu garan karaa. Laakiin waa socdaa ciddanka yiri maalahan shirjira intaas ku koobnaa. Asi kastoo yahaataba lama oga sida uu ku dhaqangali doono amarkan ay soo saareen maamulka degmada Walaweyn iyo sidoo kale laamaha amniga degmada maadaama horey ay u soo saareen go'aan sidaan oo kale balse uusan dhaqangelin. Cabdi Fitaax Cali Cumar, Tawakal, shabakada wararka kulmiye degmada Walaweyn, gobolka Shabeelo. Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye.
aynu ku bilownay qaramada midoobe ayaa ka digtay in Afghanistan ay marayso xaalad binaadnimo oo aad u daran iyadoo ugu baaqday caalamka in la daboolo baahiyaha binaadnimo ee ka jira gudaha dalka iyo baahiyaha qaxootiga Afghanistan ee ku sugan dibadda gabagabadii booqashadiisa 4 maalmood ee uu ku joogay dalka Afghanistan ayaa u qaabilsanaha qaramada midoobe u qaabilsan qaxootiga Philip Gandhi waxa uu arabka ku adkeeyay in baahida loo qabo in dunidu ay bixiso taageero waarta oo si adag loo daboolo baahiyaha binaadnimo ee gudaha Afghanistan iyo baahiyaha qaxootiga Afghanistan ee ku sugan dibadda sida ay dunidu si sax ah uga walaacsan tahay dagaalka Ukraine Afghanistan waxaa ka jira dhibaatooyin aad u daran ayuu yiri Gandhi waxa Afghanistan isniintii uu tagay kala kulmay ama uu kula kulmay dowladda ku meel gaarka ah ee Afghanistan iyo sidoo kale shaqaalaha qaramada midoobay iyo kuwa aan dawliga ahayn kuwaas oo sii wada bixinta gargaar binaadnimo oo dalka lagu samato bixiyo waa sidoo hadalka u dhigay ugu dambeyn hadii aynu eegno saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa qamistii sheegay in Ruushka uu adeegsaday ilaa 1000 dagaalyahan oo ka kala socda Suuriya iyo maleeshiyada Hezbollah ee Lubnaan si ay u xoojiyaan ciidamada Ruushka ee damacsan inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine oo ay caasimadda Kiev ku jirto saraakiisha guud ayaa ku sheegay warsaafadeedkooda maalinlaha ah sida laga soo xigtay xogta la helayo Ruushku waxay horey markaasi ugu soo kaxeeyeen ilaa 1000 mutadawiciin oo ka socda waxay ugu yeereen wakiilada Bashar al-Assad iyo Hezbollah gudiga ayaa ku andacoonaya in shardiga ugu weyn ee dagaalyahanada ajnabiga ah ay tahay khibradda dagaalka ay u leeyihiin in lagu dagaalamo magaalooyinka sida laga soo xigtay xogta la helayo dhaqdhaqaaqayaasha aan kor ku soo sheegnay ujeeddadeedu maaha inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine laakiin inay isticmaalaan duulimaadyada ganacsiga fursad markaasi ay ku galaan dalalka Yurub ayaa lagu daray bayaanka hoggaanka ciidanka Ukraine guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii duhurnabadgelyo